arinta shiiqaal iyo Suleyman Imruuste Soomaali cadaalad ma taalo hadii si loo fiiri maanta hadii cadaalad taal lahayd anaga horumar aan gaar lahayn waxa maamul Soomaaliyeed ayaa meesha isku nafwaatay iyo cunugeeda saacadan anuma horo geeriyooda isdhaaxiligan waa noolahay isma dhihin kiiskaasna cabsima ma lahayn wax loo taagan yahay waa cadaalad maanta hadii cadaalad jiir lahayd kulan dalka inoo dhismaaya oga laakiin cadaaladku ma jirto bal horta Soomaali cadaalad ma taalo hadii si loo fiiri maanta hadii cadaalad taal lahayd anaga horumar aan gaar lahayn anagoo dal shisheegatay difaaceennu anaga dalkeennu wax ma qabsan karin soomaalina haddaanahay wixii intaan loo haystaaba khalad eeb waxa maamul soomaaliyeed ayaa meeshaas isku nafwaatay iyo cunugeeda saacadan anuma horo geeriyooda isdhaaxiligan waa noolahay isma dhihin kiiskaasna cabsima ma lahayn waa aaminsanaa kole qof oo maanta yacni oo haddana guri oo asli isla degan yihiin mis dhihi karo qof kale adil ma dhihi karo qof sheedaanoo ku dhex nool waxa khaladoo bin aadan khaladoo galaa soo gal lama dhaho laakiin heerkaas waxa ku kalifaa jir soomaan ragga soomaaliyeed mar walbo yacni khalad inay galaan oo haddana sii cafi waxaa sharci maahan maxkamad waxaa leeyahay qof walba xaqoo leeyahay aa lusima soomaan maanta anaga haddaa dumarna xaqaa leenahay dumarka xaqooda inaahayna rajeyna si loo fiiri ilaa hadda ninkaan hadii oo xilligan ninkaan la haysto xaq dumar weli looma dhoorin waayo yacni gabadha xilligee dhimata iyo hadda xilliga oo yahay ismalahan soomaan bisha maanta hadaa taariikhda fiirsid meeqa waa labada bisha ay ahayd soomaan yacni sanadka 2024 labada bisha oo yacni febraayo ahayd haddana bisha maanta maxay maraysaa lix bilood kadib waa ana waxaa isdhahaa yacni sacadaan ama wuxuu kumeen yahay ama wuxuu isdhahay yacni soomaalida cadaalad ma taal rag badana maanta hooyooyin badana ooynaayo wiilal aabyaal badana ooynaayo ana taas horta yacni wax ma ka qaban karin soomaali haddaan ahay wax isku qabtaa dhiilahaana cadaalad markasta had sarayso wax loo taagan yahay waa cadaalad maanta hadii cadaalad jiir lahayd kulan dalka inoo dhismaaya oga laakiin cadaaladku ma jirto bal cadaalad la-aantaas aan noogeysa anaga waddankeen mar hore dhisma lahay dal shisheegaal dhisan wey umaleynaa saila tag laakiin cadaaladda a loo dadaala dhiilahaa sid caal arrintiis cafis ma walahan be cafis ma walahan hadday noqoto cafis ee noqotane yacni dad oo yacni wax leeyahay waa la cafiile maaho yacni asi isma cafinin dadoo ka dhashtanin dad la-aan maahan iyadana dadee ka dhalatay yacni ninba dadkiisa haddii loo buraartoba shacab haddii loo shacabka wax looma qabto kadaan arrinta waxay maraysaa qabiil qabiilay maraysaa misbeenaa la sheegaa arrinta shiiqaal iyo Suleyman Imruuste marka an waxaa dhihi lahay aan hadda qabiil kusoo jeedinaa waayo qabiil wax qaranka dunyaasi waa waxaa dhihi lahay shacabka soomaaliyeed waxaanoola qabto anoo codka dumarku hadlaya dumaroo dhan maxaa hadlaa dumar horta xaq ma u helaan be dumar oo dhan ragga soomaaliyeed xaq ma siiyaan maadaama oo maanta boqolkiiba boqol isku mid maahan waqtigii horey waqtigan isku mid maahan oo sanadka cusub lagu jiro haddii ragga oo la dhaho dhanka oo famil haddii la dhaho dhanka jeceyl haddii la dhaho hataa isku mid ma noqon karaan waayo wax badanaa iska bedelana is dhihi karaa labada famil inoo cadaalad ilaah soo dhex dhiga oo rajeynaa horta ilaah xal a siiyo iyadna qabrigeed ilaah uu casiiyo wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta kaab Soomaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee kaab Soomaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websaitkeenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.